السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوّد يشيّ ذا قيمة يقيّه له وكسلوا هذا برنامج كريمها برشدة تي في قا سمسا ساعدان قلعة قبرتين تلفشن كعالمي قا سمسا إنو نسو قد بيوه سي اللايفة حرونتا وكولا يهي مغلادان بمي قمي عرق ودن كإنجريس كا برنامج كريمها برشدة مركز تاوحا نوغاها دلنا أرما أسلينا هيداد كا صومالي دا وحباد كسوسي كرتان وحباد قفا إيدي كرتان وحباد وشي كرتان أما أحباط كحاسوسين كرتان هذا بقى رميها برشيد أهمين كعاوو حانو كوفا لنقيني إنا تدك الصومالي دي ميرو بأدون كزجوغان سؤال أي إسوي ديني يان سؤال شاسي واحي تحي فرها صوماليا يهيا صوماليا حال بالو لا يهي مركا فرها صوماليا يهي يوقع أنتو وجراء وسؤال شي أهمين كعاوو آنسي ويديني إنا أنكوا لها لينا بعد الله مركا لغربة إلهي كسكو فرها صوماليا يا هيا بل لباطة نحيستا فيريا مهول بوي صومالي جوكتو ها جوكتا كينيا ها جوكتا يمن ها جوكتا ليبيا يا سودان سحرها ها جوكتا سود أفريكا ها جوكتا سعودية ها جوكتا معركتا ودك قديس ها جوكتا ميلا هدى أنجون ها جوكين ميل والباء أو فيريسو قف صوماليا أياكو لباطي سن هو الصومالي يا أوينسا المير يا مارت وارد كيسي كل كلمن سيقول ده كان يخدع ذي هم يقدروا تانكش يا كيني ومد الصومالي إن ما هو بجوت السيادة أو قيرتي وحد عذي حقيقة أشك كوجرين إن عرور سكول كأذي وارد كود بترحيلي كوجران قران كوبد عقته يا حفظ سيدك لو هالكاسل وهاي سيدك اليمن درد بان محمد لاي قبر حقيقة تنيد عدها مدك مد أول رميسي وابتدي إنا بيسكر شينا يما هانا مدى قاكر محاط ماليسا قف كستا ميل كستا فيرسو قف صومالي اياكو لباتي سن حقيقة ليبيا السودان وركو دا اسكداف إن العلاقة قاتا هدو حالكينا قف كونو انتلا قبتو انجر كيسا حبا حبد لوغتو سو أفريكا وركا ايغنا دا تكوان كيس تقفو لوصو قلو بقول جد الجري لم يدن مدت كني للدعوانة يا أرتن ولنك قش كني سعودي قصير أصوكلا سيد كني أكد على كلا أكد على ماله والبا قف السوق السوق هذه أنت اللي غبت إن ما ركتي مش هسلك ترحيله حتى على وديني محاك صوتك تي من ماك صوتك تي ما ماركتي ما فهم البعض هيد أنا سويدينين لباتة ده مال والبا يتلا جذها صوماليا حقيقة ما أرقتن المها نضلنا يا أرقتن همين والبتي في هذا ما في لينك ت حقيقة مركل الله أد يا قلبي يا علاش هذا يكو حنون سام مركل أرقتو المير وأسود نصورد دي سكلتها سبب مرك ما حد ذكرتها سببته والمير بدلن المها سي بالسويدي ما أرك جرتي ده غلط كهر المساس صوماليا والقف ك حل جاسوق عقل الهلو بالسويدي ما أرك جرتي المصر صومالية وسيدة المياش ما أنت تي فيه ولا صوفر السويد ما أرك جرتي هدبه حقه وحزكي مادن هدبه واحد سويدين مادن حقه أيا لغرد يا فرحة صومالية وسؤالها هميك عواء برمامجك أرميها بالشدة تي في عالمك سمساد أن كل فجورة إنه بل أن يرى إنه برمامجك أنا أمك عبرني فرحة صومالية يا هيا بالقفة البؤي داونا يو سويدي وحك هني إن صوماليا إن بدو بويدو إس آمن ويدو هشين ويدو ودهل ويدو إس تحقن ويدو إس دقيسن ويدو حال كواسي ذا قف قف مغلي مدح مدح مغلي وذي دقمت وذي مغلي شيخ شيخ مغلي أبوان أبوان مغلي قف والبا وقفك كلا مقلية مجرو حقيه أي أردك كجرتا مرك شاكدو أبوان كور أبوان هلا يا وحو يري هشو مانكي قدية مشاربة اللي قضي قبل يدو اللي يفعين لك عاو قبل بأنها يا إن شاء الله تعالى معناها انتو قد قولي يا بيبو دي وحصاري مانكي قروا دي مشاربة اللي مشاربة وحيالها وقضي وانا لقيمة اللي قرأ أمالينيا هدو فرح صوماليا
xaggee buu jiraa, bal qof walba haweenka caawa daawanaya, bala firi arrinkaasi. waxaad arkaysaa adduunka markaad fiiriso xaqiiqatan, iyo islaamka markaad fiiriso, waxaad arkaysaa wax kasta adduunkan in xal loo helay oo adduunka waa soo dagaalay. Wadamada aan joogno waddan isdagaalma leh, Afrika waddan isdagaalma leh, meel walba dhibka waa ka dhacay. Maxaa anaga dhibkeenna ka duwan dhibka kale? Haddaba arrinta isweydiinta madow waxay tahay furaha Soomaaliya yuu gacanta ugu jiraa. Maalmo dhaweyto barnaamijkan, barnaamijka horreeya oo kale iyo maalmihii ku xigay, waxaan ka hadalnay oo aad ugu hadalnay arrimaha ka taagan waddanka Kenya, khaasatan ummaddii lasoo tarxeelay ee Soomaalida ahaa, ee thousandska ahaa, kumanaan kunka ahaa ee ku xaniban maaragtay lagu xayiray xero loogu talagay in lagu ciyaar lagu daawado. Dadkii shucuurtooda markay kacday, ee qof kasta ee Soomaaliya uu damiirkiisa kacay, ee qof kasta oo Soomaali isweyd u ka danqaday dadkaasi Soomaalida ah ee daawanaynay hooyada maaragtay ilmaheedii iyada ay kala maaragtay farxadeen, dhibaato halkaa ka taagan ayaa rimuudka dhinac kale nooga wareejiyay jag. Waatana Taleex, waatana Kismaayo, anaga dhan waana lagu wareejiyey. Furaha marka xagee jiraa? Waay adduunkaa joogna waad ka warqabtaa qofka marka la rabo attentionkiisa in la wareejiyo, hawl kale ayaa la geliyaa. Marka waxaa khaldan madaxda Soomaalida, khaldan ma culimadeenna, khaldan ma odayaasheenna, khaldan ma shacabka, khaldan waa arrimaha markasta la isweydiiyo. Waxaad garanaysaa xaqiiqatan, oon tusaale idin siinayaa, Soomaalida badanaa waxay dhahdaa raggaa khaldan, raggaa khaldan, raggaa khaldan. Lakin arrinkaas waa ka soo horjeeda aniga. Sababta idin sheegaya, miyaa weynay hal gabar oo Balqiis oo kale ah, qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey islaam ka caqli badnaatay raggii markaas la joogo dhan. Nabiyullaahi Suleymaan markii uu cirfiid intuu waayey uu ka imaado yar, waxaan soo arkay in wajatuha maaragtay islaan oo boqorad ahoo ummaddii maaragtay iyada ay caabudayaan, markuu u diray yiri si dhaqsaa ku imaato biqoomkoodii la tashatay, waxay tiri waxay imaatay warqada, ay imaatay message baa imaaday, innahu min Suleymaan wa innahu bismillaahi raxmaan raxiim ay ku qoran tahay, way la tashatay. Ma dooni macnaha ayad badan tafsiir in idin galo, laakiin marka la tashatay waxay ku soo aruurisay, waxay dhahan qaaluu naxnu uluu quwatin uluu ba'sin shadiidin walamru ilayk fanduri maadaa taamuru, niman aada u xoog badan ciidan bay ahayeen. Waxay dhahan amarka adiga waaye, dhahan dagaalkana geli. Markaasi waxay tiri bal fiir ilaahay ku dhaarshay fiiri in islaantaasi miyaa weyn islaan la mid ah maanta. Waxay tiri qaaluu, waxay tiri idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun, haddii ummad ay ku dusho kuwoodii ixtiraamka lahaa waxay noqdaan dulli. Bal fiiri hadalkaasi fican fiir qof walba Soomaali. Hadda maanta meeshaan joogno iyo hadalka Balqiis goortay tiri, marka gabdhaha Soomaalida disdhii lahayaan nimankaasaana saana hal gabar oo gabadhaas kale miyaa weyne? Tusaale kale ayaana siinayaa, liberia maxaa ka dhacay? Waddanka liberia ka dhacay dagaal sidan oo kalea ka dhaca sokeeye, qabaa'il isku dagaalay, weli diimo kala duwan isku duwaayo. Islaanta la yidhaahdo Alan Johnson, islaam waxay ahayd waddanka Mareykanka ku nool oo laakiin liberia u dhalatay, way ka daqatay, way imaatay waddanka. Waxaa la doortay 16 Janaayo 2006. Billaahi calaykum, su-aal baa ina weydiiyey, maalmaba waa arki jirteen idaacadaha markaa furtaan heblow aan dul taagnaan jiray, liberia warkeeda goobaan kugu dambeysa. Dhaqaaleheeda hadda meeshu maraayo iyo nabadda meesha marayso, you cannot imagine, macnaha waxaa qiyaasi kartid maa. Haye gabar miyaa lawahe? Gabar ka daqata oo maaragtay arrimahaas ka daqata oo Soomaaliya miyaa lawahe? Ragga haddii ay noqdeen ragga aragnay maanta, waa su-aashan weydiinaya. Dumarka meenka caawa waxay u barteen macnaha inay dhahaan raggaasaan, raggaasaana, laakiin dumarka laftigooda qayb bay ku leeyihiin. Waa sax in qur-aanka iyo diinta ay sheegayso islaanta inay macnaha inuu aysan talada guud aysan qabanin, laakiin talada wax ku leedahay, dhiirada wax ku leedahay. Waxay dhihijeen Soomaalida aan ka maqan jirin maamahaya hore, inkastoo anna maamahaya adli iga fiican yahay, nin ee islaan iyo waxaas direen ma soo jeestay, wax saasaa maqli jiray, macnaha qof islaan dirto ma soo jeestay dhihi jireen. Aweydiino, markaan soo qaadano anigu maanta waxaan ku qiyaasay Soomaalida meesha ay marayso. Nabiyullaahi Luud markuu qoomkiisa la yaabay
duqnimadooda iyo caqlixumadooda iyo say yihiin iyo qaabdaradooda buntu aad ulyaa wuxuu yihi alaysa minkum rajulu rashiid war hal nin wax garanaya miyuusan ku jirin billahi caleyk hal nin oo wax garanaya miyuusan ku jirin war soomaaliya maanta miyaa laga weysan yahay hal nin oo wax garanaya bal billahi caleykum ila dhegaysta gebaygan asaga ah oo uu tiriyey abwaanka weynaa ee soomaaliya abwaan cabdullaahi suldaan tima cadde allah u naxariistee waqti hore bal gabagaas markaad dhegaysato bal maanta iyo gabagaas markuu tirinaya inta udhexeysana fiiri bal waxa uu ka sheekaynaya iyo wax annaga isku haynana bal fiiriya gabagaan ila dhegaysta waxaan u malaynayaa aboonkaasi allah naxariisto amiinka caawa inuusan barnaamijkan daawanaynin xaaladda maan usan ka warqabin laakiin waad garan kartaa maanta meeshaan joogno iyo abwaanka waqtigu hadlay si u kala duwan yihiin mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa qabiilada soomaaliya waan isku hayno ilaa wax kale iskuma haynee qabiilada kale adduunka maxay kaga duwan yihiin waxaan ka liidanaa waa la wada dagaalamay qabiil baa la wada dagaalamay waxa ugu dambeeyey oo qabaa'il ku dagaalamay huuti iyo tuusi waa la heshiisiyey kiinan dariska nala ah ee maalin walba saa aragtay ummaddeenna yeelaysa intaas waa naga qabiil badan yihiin waxaad maqlaysaa kuwa la dhahay maaragtay kuwii dhagahooda dildilaacsanaya noeka masaaidi kuwii ka dhashay jo intaasoo qabiil inka leeyihin waad naxaysaa inta qabiil ay leeyihiin annaga waa naga badan yihiinba weli maaragtay waxaa isku haysta qabiil haddaba aniga markaan baaray arrinkaasi oo qabiilka isku haysana aan fiiriyey sababta waxaa u ah mas-uuliyiinta soomaalida sababta labadii qof oo ka wada baxay iskuul ama jaamacad ka wada baxay billaahi caleykum markay soo shaqa wada tagaan haddii mid ka mida lagu qaato qabiil kii kalena meeshii looga tago miyuusan qabiilka qiimo yeelanaynin nacam qiimo u yeelanaya marka aniga waxaan khaladka aad u saaraya waxay tahay dadka horjoogayaasha soomaalida u ah oo aad u isgareeya macnaha u isticmaala qabiilka laakiin dadkaas waxaan ku leeyahay miyaysan wax akhrin xataa iyaga john f kennedy wuxuu ahaa nin aan diin islaam waxba ka garanayn oo gaar ah laakiin waxaan u malaynayaa in maanta kuwa badan oo islaamka wax ka garanaya oo soomaaliya uu ka caqli badnaa bal hadalku dhahay billaahi caleykum ila dhegaysta oo waqti aad u horeysa isagoo la hadlaaya dadkiisii maraykanka ahaa oo kal hadaladii uu ka tegay lagu xasuustay ilaa haatan kuwa u meesha kore ku jira ka mid tahay wuxuu yidhi adigu qabiil baad ka hadlaysaaye qofka markii uu beerto miro fiican buu miro wanaagsan helaa ciyaalkiisii maanta u istiraaxay wuxuu ka tegay isagoo gaal waaye naar buu gelayaa laakiin ilmihiisii baa helaya nolol ka dambeysa adoo islaam hadda wax fiican abuurta marka maxaad umalaysaa ilmahaaga maxay ka helayaan wuxuu yidhi asking not what your country can do for you ask what you can do for your country wuxuu yidhi adiga ha isweydiinin waxaa waddankaani aad ka samaysan karto lacag meeqaa ka samayn karaa hadda dhibaatada ugu weyn ee haysata madaxda soomaalida
ama wasiiro ahaadeen ama baarlamaan ku jireen, waxay tahay nin walba wuxuu ogyahay meesha inuusan jeedeynin. Marka wuxuu samaysanayaa inuu sii samaysto links, macnaha links waxa Soomaali lagu dhihi jiray, macnaha xiriir inuu sii samaysto si hadhowdii marka xubintan uu waayo uu meel u helo iyo inuu lacag sii raadiyo hadhowdii. Wuxuu ka fikirayaa inuu hadhowdii wax dhaco, wax ku noolaado. Kama fikiray ummaddaas ilaahay uu matalayo, ma ka fikiray. Wuxuu leeyahay ninkaasi waa nin maaragtay islaamnimada aan kula haysanin. Wuxuu leeyahay askina what your country can do for you, war isweydiin waxa adiga waddanka uu kuu samayn karo. Wallaahi waddankaasaan waay, hadda maxaan sameeyaa? Laakiin waxaad isweydiisaa waxa waddanka u qaban karta, ummaddaada maxaa u qaban kartaa? Billaahi caleyk, kelmaddaas caawa isweydii. Ummaddaa Soomaalida ee dhibaataysan ee gabdhaha iyo hooyooyinka iyo odayaasha iyo aragti meel walba saarta lagu yeelayo, haddaad wax u samayn karini, waa nin kasta oo maqlaya, waxaad samaysaa billaahi caleyk aakhiraha ku waayo. Adduunkan intaa ku noolaan doonta ma ogide aakhiraha ku waayo. Bal ila daawo dadkii maanta la geeyey magaalada Nairobi, ayagoo dadkaasi laga yaabo qofka asagoo gurigiisa ka soo maqan inta lasoo qabtay in diyaarad lasoo saaray. Bal dadkaasi haddaba Kenya kaliya kuma rafaadsanin, meel walba adduunka ah ayaan ku rafaadsanaa. Waxa noo soo socda Spain maanta maxaabiis Soomaaliya la soo taagay oo la yiri xataa lawyer inaan loo qaban karin ayaan jeclahay inaan la yiri. Waxaa ka daran waxyaalaha naga haysta meelaha hadda lafsiga aan joogno. Maanta waxaan maqlayay wiil yar oo hooyadiis qoorta kaga gooyay Denmark. Waxyaalaha dhibkana haysta ka mid tahay balqadka horeeya taleefan aan siiyo waa noo socon waxyaalahaas dhan. Walaa ku soo dhawo barnaamijka. وعليكم السلام ورحمة الله. والله محمد ربنا يرضي عليك أنك تبارك يا. هاي والله محمد ربنا يكسره. والله هذا روح أي ملا ولا هذا جبنتي بوك. يا والله. أنا ولا هذا جبنتي بوك ده فريش طوما أيانا. سفان. واحد أورنا هذا ملا فريش واحد لقيه كلا ولا هذا الكبس عدا سومان لاني سومانية. واقرتي. سفان وددي في لكي لوحد جميسي بين اوكي نبض وصحوي مركي وراي لبد جميسي لبد وقوي كوفرتا كلا جميسي وصح ما ترى وراكي سا كوفرتا يو قوي جا انت ما من قبلت لقد اواتي لبد انا هاي لبد اسكت صغير labadii isku darsamaa ayay hadii maanta hadii isku fahmaan inay israacaana waa furihii waa gartay hadii isku fahmi waayaan inay kala dhaqaaqaana waa furihii oo waxa xaliya maamul goboleedka oo la baaxay. Maxamed, laakiin haddaan su'aal ku weydiiyo, xilligan hadda waxay ahayd xilligii aad la isugu soo dhawaaday oo dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalka u socday, Puntland laftigeeda iyo Soomaaliland isku fiicnaayeen hal mar, arrinta waa isbedeshay oo haddaba aragtay oo arrinta talaaxiya marka xaggees leedahay furaha waana la ka hagayaa xaggee rimid ku yaalaa. Haddaba arrin maxamed ba anuu hadda reer Jibuuti baayay moogti waa gartay anuu reer Soomaaliya imi, laakiin dumarka aqliga filiimka la heero idaacadahana waa dhig anuu reer Jibuuti. Haddana aad waxaa u xiiseeyaa inaad Soomaaliya arrimaheeda dabagalo ama daba socdo maadaama waa dad waaaya. Jibuuti laftigeeda waa Soomaali, wad waa gartay marba haddaa luqadu ku hadlayna anagu Soomaali baan nahay. Ha, laakiin furuhu wuxuu yaalaa ha labada awal isku soo darsamay haddii si wanaagsan isku fahmaana ahla waa sahla oo laba meelood u ha noqoto oo laalaankana odhan ha baabaan. Waa gartay marka waxaa leedahay waa in la wada hadlo oo la mudo. Waxaa batay walaalo, waxaa batay Puntland, Jubbaland, Soomaali, wixii laba meelood oo ha kala noqdaan madaxweyne iyo madax iyo kuwa kale oo ah premier minister saaxiibtay sidii caadiga. Waa gartay maxamed, laakiin kalabkii la galay ee power sharing-ka waqtiga dhacayna inadmeeta waxaa dhacay waqtiga sida nagu maqaalaha power sharing baa dulan baa dhacay. Si fiican hadda waxaa qabaa reer Soomaaliland haddaa power sharing wanaagsan laga siiyo
duwo walaaladood waa dad soomaaliya waa garta taleexna du waa dad soomaaliya wanaagsan oo dee magaalada Soomaaliland degan si fiican wixii waa la wala fahmaya intaasoo qabiil ba halkaa waqooyiga degan intaasoo qabiil ba halkaas koonfurta labadaas way isku biiriyaan oo iyaga oo wala socda oo isa jecel bay israacayaan waa garta ama iyagoo isa jecel bay kala tegayaan halkaasuu qaladku ka bilaabay furihiina halkaa laga doono waa garta maxamed laakiin intaadan ka bixinin haddaan wax yar kaa wadiyo waa ogeyn jabuuti xilligii soomaaliya ee dowladda adag ahayd ee maaragtay afrika ka heweysan jirtay laguma dhici karin in jabuuti lagu soo duulo hadda waxaan ognahay ma xasuusta sanadkii hore meme sanadkii horeysay in eritrea isaga soo duushay oo qeyb meel iska qabsatay marka haddii qolo walba ay goonideed u go-do oo lakala googooso isma dhahaysa awooddii qarannimo ee soomaaliya waaba remuudka meesha laga hagaya aan la ogoleyn mase leedahay bay walaal taasi aad bay war aad bay u fiicnaanayd waa gartay aad bay u fiicnaanayd soomaaliland oo maanta wixii hore iska ilowda waa gartay ta halkaana waxbaa ka dhacay halkaana ilaa iminka wixii taagayin aad ayaad umaadsan tahay waa kaaga mahad celinayaa walaalkay maxamed oo kasoo hadlayay magaalada Birmingham xaqiiqatan ra'yi aad maaragtay qiimo uloo jeediyey waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed qof walba oo dhegaysanaya xaqiiqatan caqliga saliimka waxa uu ku jira waxa weeye oo qofka uu baawar ku yeelan yahay waa arteen baawar uu ku yeelan karaa waa midowda iyo kalsoonida iyo wada shaqaynta iyo wada hadalka waxaan ugu baaqaynaa sida walaalaha dhan sheegeen shacabka soomaaliya meel walba ay joogto ay xaqiiqatan rajaynayso in madaxda soomaaliya hadda ka talisa sida ay tahay wax iska bedelaan bal aan sii qadka telefoon ku xiga bal kusoo dhawo ilaa la helo nin wadani ah ayo walaal kusoo celi kuma maqleen kusoo celi hal mar magacaaga iyo meesha ku soo hadlaysa magacayga shukri maxamed aa leedahay hayo shukri maxamed imaaradkan kasoo hadla hayo walaala shukri maxamed kusoo dhawo barnaamijka waa ku dhawar hayo walaal soomaaliya nin keeni karaa wuxuu yahay ninka wadaniga waa gartay waxaa heli kara furaha soomaaliya ninka wadaniga hadda wadani ma heli kara furaha soomaaliya nin raba hal qabiil inuu dowlad iyo qaran noqdo waa gartay laakiinse furaha soomaaliya waxaa heli kara ninka raba kan raas kambooni jooga iyo kan raas caseer jooga inuu yahay soomaali waa gartay hadduu abtirsanaana inuu ku abtirsan karo soomaali muddeeda kale waa inuu noqdaa nin geeji ah waa gartay xagee ka raadinaa marka aan cabsanin ninkaas xagee ka raadinaa marka waxaa laga raadi karaa waa inay dadkii hore ay dib isku fiiriyaan mush inuu noqon kara madaxweyne nin soomaaliya ee cabsanaya ee jaraynaya ee wixii uurkiisa ku jiro aagtiisa soo qaba karin because wuxuu duubay soomaalinimadii ma fahantay waa gartay waxaa hal ah eedda waxa sameynaa awalan waa shacabka waa gartay shacabka waxaa laga dhaadhiciyay hooyada markay dhashay shan wiil oo kaleento shanteedii wiil ayay u dhiibtay waxay tiri qabiil hebelaa tiina isdifaaca aabbiina wuxuu yidhi qabiil hebelaa tee isdifaaca taas qaran ma nagu noqon karaa marka awalan waa in laga soo aasaasaa guriga guriga markii la dhisaayo saxadkaa laga aasaasaa ma aas aasna soomaaliya magaca soomaaliya lagume maba aas aasnaba awalan because iskoolka markuu dhiganayo laguma tarbiyeen inuu dalka ashigale baddan inuu ashigale deriga inuu ashigale xayawaanka inuu ashigale inuu wadanka soomaaliya ee wadanku uu yahay calankan inuu buluuga calankoodi yahay maba lagu tarbiyeen anigaas kula hadlaayo layguma tarbiyeen laymana tusin calankeyga ma fahanta markay dadkii dhasha markay gabal 23 sana say ku noqon karaan wadani wadankana ay ku difaaci karaan balaadihiis weydiiyey aadrol islaamee dawartare yaa dalka iskala marka aad ayaan kaaga mahad celinayaa shukri waxaan u malaynayaa in maaragtay dadka aad ku maqlaayaan farintaadana ay gaari doonto qof kasta oo damiir leh oo soomaaliya sida banka uu sheegay oo damiir naxaya leh insha allah aad ayaad umahadsan tahay taas waxay ahayd shukri ee kusoo hadlaysay imaaraadka carabta xaqiiqatan waxaa noo soo socdaa dhibaatada soomaaliya meel walba ay ka taagan tahay qaar ka mida maanta maxaabiis lagu soo saaray soomaaliya waddanka spain meel walba ayaan maxaabiis ahaan ugu jirnaa bal aan sii qadka taleefonka ku xiga insha allahu tacaala intaana gelin mawduucaas hayo kusoo dhaw barnaamijka walaal magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa walaal waxaan ka soo hadlayaa
wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan caasimadiisa Hargeysa. Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka, waa la socotaa malaynayaa. Haa, magacaygu waa Jamaal Cabdiqani Cali, meeshaasaan ka soo hadlayaa kuu sheegay. Haddaan ka hadlo barnaamijkan oo furaha Soomaaliya, waxa weeyaan horta dee raxmadda Ilaahay lagama quusto, laa taqnabu min raxmatillaahi inallaha yafuru dunuuba jamiica bilhay subxaanahu watacaala. Si fiican. Laakiin raxmaddu waxay ku iman kartaa marka dadku ay isu calolfayoog yihiin oo isu nafsi yihiin oo laysa saamixo. Waayo waad ogtahay rasuulku salawatullahi calayhi wasalam markuunba ka joogay hijirkiisa, isagoonba ka yimid inaan jooginbu dacwadiisa iyo fikirkiisa iyo ducadiisa iyo niyadsamidiisa waxaa maanta dunida dadka u kala gaadsiiyey waa niyaddii rasuulka salawatullahi calayhi wasalam saafnimad. Saafnimadii caloosha ayaa horta soomaaliya ka dhimatay kowdee. Waa gartay. Iminkana ma ilaahay waxa ku maqan subxaana watacaala raxmadiisa mise iminka siday tahay. ilaahay subxana watacala wuxuu laa yukalifu llahu nafsan ila wasaaha laha maa kasabad wacalayha maa kasabad. Soomaaliya iyada waxay gacanta horta isugu keensatay iyada inay isu geysatay. Iminkana iyada iska saari karta. Laakiin maanta anugu waxaan ahay nin dhalinyara ah oo Hargeysa jooga kana shaqaysta alxamdulillahna ku ah berigii dadkii calankii hore ku najaxayna ma yihii calankii hore buluug ahaa. Laakiin imika calankan aan haysta ayaan la qabsaday. Waa gartay. Maantana waxaan diyaar u ahay calanka imika aan la qabsado wadkaygii aan ku barbaariyey ee aan ku dhaliyey ee aan maskaxda kaga qabay iska dacid kale inaanan dib oo dambaysa dhulka aanu iga dhicin hadduu markii hore dhul iga dhacay. Waa Soomaali wax ku mamaada mar mari daga allah daga laakiin mar labaad istagay anaa istagay. Waa gartay. Kowde markaa horta waxaan odhan lahaa nimankan walaalaanahay reer koonfureed ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa lagama quusto waana imanaysaa maalin naxariista ilaahay subxaana watacaala in nabadgelyada iyo deganaashiyuhu idin soo noqdo waanad guulaysanaysaan ilaahay biidni illah ilaahay awoodiisa insha allah taala waanad rajaynaya maalinta. Ha walaal Jamaal, inkastoo meel fog ka soo hadlaysa laakiin adoo raalliya saa sheegaysid laakiin waa sax laa taqnadu min raxmatillaahi laakiin had saas leedahay maanta saan kasoo sheekeynaynay Soomaaliland baad joogtaa waa sax waa meel nabada maasha allah laakiin hadda meesha aan joogno oo ingiriiska wadanka aragtinta aragtay leeg baa waxay raadinaysaa amaba jarmalka aragtay baa midow raadinaya oo raadinaya iskanshaanbuurt raadinaya iyo wadamo maaragtay adigu markaa haddaas dhahdo hadda maalan haddiiba la aqoonsa xataa Soomaaliland hadda gaashaanbuur xaggee marka loo raadinayo su-aal markasta soo dadka soomaalida way ismudan yihiin soo ma deka shambur waa la helayaa iyo imika haddaad ogtahay khaliijka wax la yihaahdo wax la yihaahdo waxaa jira GCC oo ay ku midaysan yihiin sacuudiga, baxrayn, gabar, imaaraadka waxyaabahaasaa ku baxaysa waana kala wadan gaaro. Waa gartay. Si fiican ku maqlaa. Maqlay sawaal. Si fiican. Afartaas wadan waxay magacaasha ku midaysan yihiin maal dhowadooda baxrinta ka dhacday in la yara ashqa yara maagtay eeraan oo yara damacday arrimaheeda iyo siyaasadeeda ka doonaysa meesha waa 700 waxa ah shiica degan baxrayn waad ogtahay sacuudigu iska soo galay ilaa waxaad kusoo gashanay waxa uu yidhi waxaannahay waxaan ka tirsannahay GCC ur layidhaahdo sidaasaan nahay marka Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti saddexdaasba waxay ka tirsanaanayaan quwad bay noqonayaan qaramada midoobna kuleh ee midowda afrikana kuleh jaamacadda carabtana kuleh haddii laysu baahdana saddexdeedaba dee waxay waa saddex quwadood oo waaweyn eritriyana way qabsan karaan oo siyaasadooda ku maagi karaan ethiopiana way ku maagi karaan kenyana way ka cod badan karaan waayo de afkii baa midaynaya iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walba taasaa wax walba ka muhiimsanba. Bal khayr allah ka dhiga insha allah. Aad baan kaaga mahadcelinaya Jamaal Buuhakaas oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Aad ayaan kaaga mahadcelinaya adoo meel fog joogayna barnaamijka ka qayb qaadatay ra'yigaaga waan kaaga mahadcelinayaa walaalkiis. Bal ila daawada wax yar ka bacdi insha allahu tacaala bal qadka taleefanka waxaan siiyahay barnaamij shuru walaal qof walba magaciisa ma maqlaayo ha ii sheega bliis. Saami Axmed. Saami Axmed waa xagee kasoo hadlaysaa? Ijabti. Hayo Saami Axmed, ijabti baa joogtaa, allah ku fiday meeshaas xoogaa qasba baryahan ka jira. Kusoo dhow barnaamijka ra'yigaaga caawa. Waa ku dhowa si fiican. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadcelinayaa barnaamijkan aadka iyo u qiimaha badan leh oo lagu baraarujiyay dadka Soomaaliyeed. Tan labaad waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waxa heysta waxa waaye labaa loo kala qaadi karaa ajendaad daakhili, wax daakhili iyo wax khaariji, labadaba way yihiin arrimo gudaha iyo arrimaha banaanka. Waa gartay. Haa, labadaas isugu jiraan. Labadaasna waxa fahmi karo oo dadka ka saari karo waa in la helaa hoggaan ay dhab ka tahay soomaalinimada oo ay dhab ka tahay inuu qof wadankiisa jecel iyo diintiisa iyo dadnimadiisa jecel. Haddaan la helin hoggaankaas waxba ma hagaagayaan. In ilaahay subxaana watacaala inuu wax xukmiyo kale ma ahane, lianna hoggaanka soomaaliyeed maanta waxa waaye hoggaan looga taliyo
wadamada dariska iyo wadamo kale oo aadnahay in sidaa sheegtay wadamada Liberia, Rwanda wadamo dhibaato ka dhacday ahaayeen wali ku dar wadanka Lubnaan wax badan dhibaato ka dhaceen haddana way ka kabsadeen waxay uga kabsadeen waxay tahay waa dadkoodu dad wax taray noqdeen teeda kale waxaa lagu sheegay beesha caalamka way saacidaa laakiin Soomaaliya waxaa waa beesha caalamka waxaa lagu sheegay ayada lagu kasi jareys yaanna Soomaaliya waxaa ku xariirsan laba wadan labadaas wadan loo baahan yahay inay Soomaaliya ay cunaan oo dadka Soomaaliyeed haddaysan garaaninna ajendaha ay wataan reer galbeedka waxaa naqanaynaa dad mataqaanaa la iloobo sida Angolis oo kale taariikhda qofkii akhriya dad aan la sheegina naqanaynaa haddii aan hadda isku naqanin oo dadka Soomaaliyeed culimo u diin dhalinyaro hoggaan wax walba aan la fariisanin oo gudaha waddanka aan wax looga tashanin marka ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baranaynaa in dadka Soomaaliyeed caqligooda ilaahay u soo celiyo ayaan kaaga mahadcelinayaa taas waxay ahayd saamiye oo joogta waddanka masar ilaahayna waxaan kaaga barayaa biidhni illahi tacaala inuu meeshaasi inuu ku nabad yeelo arday badan oo soomaaliya familo badan oo soomaaliya dad badan oo soomaaliya ayaa jooga ilaahay waxaan uga baryaynaa ayaga laftigooda inuu meesha ku nabad yeelo baryahan arrintooda waa iska qasan tahay barnaamijka markaan soo deeranay xaqiiqatan waxaan fiiriyey oo maanta aada u fiiriyey bal qof walba wuxuu leeyahay xalka ilaahay hana tuso xal in la helo laakiin waxaan waayey hal siyaasi oo Soomaaliya oo isku raacsan yahay hal oday oo Soomaaliya oo isku raacsan yahay hal sheekh oo Soomaaliya oo isku raacsan yahay hal ur ay nooc afiriso isku raacsana odaygii qaar baa diidan sheekhyadii sheekhii qaar baa ummadaha waxaad arkaysaa muftibi leeyihiin xataa cala aqal le marka arrimaha ay ku xumaadaan gaalada aan la joogno ee waddankan hadda matal ingiriiska ah waxay leeyihiin niman big shoba leeyihiin oo markii arrimaha ay laga yaabo cakirmaan la weydiiyo annaga xataa hal sheekh oo maanta Soomaaliya oo la yidhaahdo sheekhaasa mufti ah isku raacsan yahay ma jiro marka waxaan u malaynayaa xalka Soomaaliya xaqiiqatan ilaahay baa u maqan waxaa aada ula sii yaabay waxay ahayd hameenka caawa barnaamijka xataa uga hadlaya waxay ahayd dadka Soomaaliya maalmaha waxaa soo gashay qiiro hadda matalan kenya haddaa imaato lama dhahaayo qofkan Soomaalandees waay iyo kan Puntlandees waay iyo kan Heblandees waay lama dhahayo wariyaha wariyaha lagu leeyahay wariyaha lagu leeyahay waa Soomaali baa tahay waay Itoobiya haddaata waa saasoo kale marka meel walba saas annagoo aabahan dalan annagii dhexdeenna maasha allah aad baan isugu awan balansiyo qad telefoonka ku xiga kusoo barnaamijka walaal magacaaga ku bilaabaya walaal xaliima la yidhaahdaa Manchester xaliima haye kusoo dhow barnaamijka ha walaal su-aashu waa adag tahay horta faraha see loo helayaa waa adag tahay haye bal caawa welina waxay la tahay dulmigii Soomaali dulmi baa halkaa dhigay waa gartay dulmigii baana weli ku soconaa waa gartay ma waxaa la rabaa qaran mise qabiil waa gartay qaran waa inaga fog yahay qabiilna ilaa iyo hadda maanta waad aragtaayo qolo waliba qabcadee deganayd bay jiraanaa leh waa gartay adu waa lagula leeyahaa la yidhi waxa wanaagsan in aan la iscaburin inaan qabiil qabiil ku duulin inaan madaxweyne madaxweyneyaal la isu magacaabin waa gartay hadda waad aragtay hadda gobollo badan baa ma aragtay wasiirro fara badan wasiiradoodii maxay tahay dadka la rabaa inay maamulaan waa gartay marka waxaan odhan lahaa reer waloba la lehsii waaye ha lagu kala baxo oo in waliba goonideed hayso maamusho waa gartay marka walaalow qarinima way wanaagsan tahay sax maxay ahayd way fara badanna Soomaaliya waa ku jiraan waa gartay haddii la wada heshiin waaye bal haddii nin waliba qabcadiisa uu xukumo nama wanaagsanaan lahay marka xaliima annaga caawa hadda waxaan raadinaynay midnimo iyo qarannimo iyo waxaan raadinaynay iyo maaragtay midow iyo ad waxa leedahay qolo walba haddaad si kala tagto dee walaal haddii la yidhaahdo maxay ahayd qabiilkan la yidhaahdo annaga ku xukumaya soo wixii lagu kala tagay maaha halka marka maxaad u aragtaa halka waxaan u arkaa in Soomaali la wada doono waa fiican tahay sax laakiin inta nin guumaysanayo qarannimo heli mayno aad ayaad umaasanta xaliima ay ahayd taas oo majester ka soo hadlaysay haddaba wiigii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dad iyo guriba way qiiroodeen way kaceen arrinta kenya ka xumaadeen aada iyo uga dareen maarata meel walba ay joogeen qiir u gashay Soomaalinimo u gashay calanka buluuga ay qaateen iyagoo dadkaasi 4,000 ah aan loo fiirinin yay ahaayeen iyo xagee ka yimaadeen iyo gobolka u dhashay dadka Soomaalida meel walba ay joogeen mudaharaadii ka dhigeen London mudaharaada ka dhacay maaragtay Minneapolis mudaharaada ka dhacay Columbus hadheen Sweden meel walba hadheen hal mar ayaa meesha
aan ka daqano oo la yaqaano nala ka taabtay dhag ood ah ood garanaysaan hadda waa kan qabiilka ah bal marka waxaan leeyahay furaha soomaalida meesha uu yaalo remuutkaas yaalo ayadoo la helinin xaggee ka raadinaa xalka bal aan siiyo qadka telefoonka ku xiga hay kusoo dhow barnaamijka walaale haa asalaamu calaykum hay walaal magacaagi meesha ka soo hadlaysid magacayga waxaa la yihahdaa sumayo waxaan joogaa sweden sumayo sweden haye walaale maxaad barnaamijka caawa ku biirin laheed qadka talaafkaygala soco waa ismaqlaynaa way ugu soo celinaa reflection sumayo waa ismaqli weyne aad ayaa uxumahay codka t v-ga iga dhegeysanaysay marka su-aasha isweydiinta waxaa mudan bal ilaahay inuu ku dhaarsheeye qof kasta oo soomaaliya waxaa isweydiisaa xilliga hadda annagoo xoogaa qiirana gashay oo soomaalinimona gashay oo dadkii lagu haystay kenya oo focuska idaacad ha dhihin wargeys ha dhihin t v ha dhihin meel walba waxaa laga hadlaayey kenya iyo dadkii meeshaa ku garoonka lagu hayay hal mar ayaa meel walba waxaa naloo wareejiyey talaax iyo kismaayo yaana wareejinaya marka waa su-aasha caawa dadka weydiinaya hay qadka telefonka xiga walaal kusoo dhawo barnaamijka asalaamu calaykum waalaykum salaam waxaan idinla hadlaya cali axmed waxaan ka hadlayaa kuweyt cali axmed kuweyt kusoo dhawo barnaamijka walaale horta marka hore aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan wanaagsan adaan ka mudan walaale su-aal aada u wacanna waad soo dhigtay meesha su-aashaasan ka helan uga soo qayb galay barnaamijka su-aashaasi waxay tahay su-aal soomaali kasta meel kasta uu joogo isweydiiyo furaha soomaaliya haya waa gartay aniga waxay ila tahay furaha soomaaliya shacabkeeda u haya hase ahaatee dhalinyaradeeda weliba dhalinyaradooda u dadaala oo si damiirle ugu shaqeeya waa gartay oo dhulkooda jooga si fiican axmed cali qurbo waxba tari mayso anigu waxaan ahay nin qurbo ku dhashay weligeena qurban joogay waa gartay nin waliba aakhirka dhul uu leeyahay waa gartay marka waxaan anigu ka rajaynayaa qof kasta soomaaliya meel walba uu joogo inuu dhulkiisa ka fekero inuu ka fekero inuu aakhirka ku noqonayo dhulkiisii un inuu nin kasta dhalinyaraha ka fekero inuu isagu furaha uhayo wadankiisa iyo ahalkiisa iyo dadkiisiiba waa gartay dabadna wax looga qaban kari maayo meel kaana wa madaxda soomaaliya waxaan odhan lahaa intaydan horta marka hore waxaan dee annagu aragnaa oo aadoo aragnaa marka imanka madaxweynaha markuu sidaa u qabsado kursiga wuxuu ugu horreya u sameeyaa dhoof ayuu geliya waa gartay waddamo kale uu gudbiya meelo kale u qabanaya shirar buu kasoo geliya adduunyada kale waa gartay waddankiisa iyo shacbigiisiina weli wax muu ma dee isku afgaran ama muu heshiisiin ama de wax la arka kamuu qaban wax muuqda kamuu qaban waa gartay marka waxaan odhan lahaa marka hore waddanka dhexdiisa wax ka qabta marka wax ka qabataan ayaa dabaddan laydinka caawinaya gudahana laydinka caawinaya waa gartay sidaasan leeyi aad ayaad u mahadsan tahay cali axmed oo kuweyt kasoo hadlayay oo ahaa ra'yiga si wanaagsan inkasta oon cali aweydiin lahaa qadka haddu ku jiro cali ma ku jirtaa qadka cali qadku waa ka baxay waxaan isweydiin lahaa oo weydiinta arab inaan weydiiyo waxay ahayd xaqiiqatan oo qof kasta soomaliya isweydiinaya siduu walaalka sheegay wuxuu yidhi halka dhallinyarada ku jira laakiin dhallinyarada madaxda soomaaliya hogaamineysa waxa la yihahdaa dee dhallinyaro weeye markay xukunka qabanayeen waxa macaddo iyo rag odayaalaha la tartamayeen oo tartanka kuraasta uga qaadeen oo layidhi bal dhallinyarada ha loo dhiibo dhallinyaradii hadday saa noqdeen marka xaggee dhalinyarada kale oo laga raadinaya weeye marka waa su-aasha rab kale o rab inaan weydiiyo midda kale oo rab inaan weydiiyana waxay ahayd walaalkay inkasta uu hadda qadka ka baxay xaqiiqatan oo i xasuusiyey aan dhahe waxay tahay dalka soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa dalalka adduunka ugu qanisan maalin walba madaxdeena shir bay imaadaan londona lagu shiray lacag la yaboohay brussels lagu shiray lacag la yaboohay tokyo lagu shiray lacag la yaboohay lacagina waxba lagama hayo mobile simba soomaaliya marka waste point marka maxaa macnaha maxay keentay
waddanka lacagaa taala hantibaa taala qof soomaali ah oo gaajo u baktiya abaar u dhacda maahan waa yaryahay tekadaan leenahay ayrboraan leenahay xoolaan leenahay beeraan leenahay se xagee waxa iska qaban la'yihiin hantidan ilaa muxunuu tusi laaya balan sii qadka taleefonka ku xiga asalaamu calaykum waalaykum asalaam walaal hay walaal xagee ku soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlaya denmark walaal haye magacaagana saynab baa laydhahaa saynab haye denmark kusoo dhow barnaamijka walaale waad mahadsantahay haye ha haye saynab raayigaaga xagee caawa ku dhufanaysaa walaalo waxaa meeshaan ku arkaa in maxay ahayd ee la yidhi furaha intee laga helaa soomaaliya waa gartay xaggees leedaha waa laga helayaa yaa hayo ha wax laisku raacsiisan yahay uu jiraa waxna saa'id bay yihiin haye furaha soomaaliya waxaa weeye in maxay ahayd ee horta qabiil waa laisku ogol yahay furihaadi waa kaasna ka hore waa gartay midda labaad waxaa weeye soomaaliya geesi baa ka maqan walaal waa gartay geesi baa ka maqan codkar baa ka maqan wadani baa ka maqan waa gartay dadka waxaan u malaynayaa ilaa saacaddan maxay ahayd dadka intii hadda aan ogahay oo soomaaliya iyo hadda burburkeeda la gaaray nin geesi e oo wadani e oo codkar ah oo kan ee weli lama helin bay ila tahay ani marka waxaan dhihi lahaa ilaahay ummadda qalbigooda allah isu soo jeediyo waad mahadsanta lakiin haddaan ku weydiiyo waxaa tiri oo aad iyo aad aan ugu bogay oo maaragtay raayi aada u fiicana waxaa tiri waxay u baahan tahay soomaaliya nin geesiya nin codkar ah nin wadaniya lakin ninkaa qabiil buu ka dhashay soomaa qabiil buu ka dhashay midii awal aan sheegay weeyo waa gartay oon leeyahay maxay ahayd aan leeyahay waxay isku aaminsan yihiinoo furahoodii inaa qabiil ah marka maas leedahay bal shan sano aan soo deensanna nin obama oo kale ahoo meelahaas inta kasoo qaadana na hogaamiyey ba shan sano kabacdi bal isku dabrida markaas kabacdi annaga aan isku talina mas leedahay allaylehe waxay keenaysaa yar waa gartay saan u malaynaya waxay keenaysa male aada ayaa umaadsan tahay ninkii waddanka u dhashay oo ciidda u dhashay oo ku dhashay ciiddaas maxay ahayd nadiifka oo hawada kusoo anqaray oo dheeftii waddanka soo cunayba hadduu balaayo samaynayo ku meel nooga imaadayna wuxuu sheegayaa yar aad ayaa umaadsan tahay raayigaaga cajiibka oo kaaga mahad celinaya taas waxay ahayd saynab oo kasoo hadlaysay ee waddanka denmark inkastoon magaalada weydiinin laakiin aad ayaan kaaga mahad celinayaa denmark dhan oo macelinayaa iyo qadka ku xiga aan siiyo walaal adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa insha allah magaaga fadma denmark kasoo hadlaya haye fadma denmark kaso walaal kusoo dhow barnaamijka waa maadsanta waal waxaan rabaa inaan ka hadla barnaamijkan waal waxaan filayaa furaha soomaaliya waxaa dhumiya umalaynaya aniga nimanka culimada oo soomaaliya sheekhayaasheeda culimada soomaaliya waa gartay waayo waxaan aniga waxaan aaminsanaya soomaalida badana waxay ka dambeeyaan oo wax shiika culimada ay ka dambeeyaan wax ka dhegaysan culimadana waxa waaye soomaaliya waxay u kala guurguurtay oo qaybo gees u guurtay waa cabsi ay lafaheeda kala cabsanayso waa gartay taasna haddii wadaadadu ay sharciga islaamka ay fulin lahaayeen oo ninkii nin dila la diri lahaa waxa waa wax walba meeshooday ku istaagi lahaayeen haddii ninkii nin dila la diriyo sharciga islaamka ay ku dhaqmaan nimankaas waxa waa anig meel maanta iga xirn qof soomaaliya qof soomaaliya meel ku xirnaan lahaa male kii waqooyikaygi wuxuu tegi lahaa koonfurkii koonfurkaygi waqooyi uu tegi lahaa waddankao dhan waaba soo dhex mari lahaa laakiin aniga waxaan aaminsanaya mas-uuliyaddaas waxaa qaaday nimanka culimada oo diinta u nasab sheeganaya haddana diintii aan ku dhaqmayn haddana nin walba isagoo shiikho ilaahay saaray mas-uuliyaddii qabiilkiisii la galaya sheekh iyo nimanka soomaalida oo sheeganhaya maxaa laha nabadoona miyaa ladhaha waxaas oo tiradii ka batay boqolka kun ah oo waxa wax aan sharci islaam dadka ku fulin aan ku fulinaynin waxaa laga yaaba famiilkiisa ninkuu dilo 19 imaam oo intuu soo xirtay waxaan la garanoo diinta islaamka aysan qabin inuu la huwado halka xataa waxaa ku dhawaya ninkii caqliga lahaa baa dhumaaya qofku wax fahmahayaa dhumaaya meel sida wax loo kala saaray lama yaqaan asagoo diinta unasab sheeganaya haddana xaqii ma fulinaayo aniga waxaan qabaa furaha soomaaliya nimankaasa dhumiyey laga bilaabo saacaddaas ninkii nin dila waa in la dilaa si dhibka iyo cabsi u yaraato si soomaaliya afarta qalba laisu kala maro qof qof ka baqahaya male haddaadan baqayn gobol kasta oo soomaaliya maanta ku noolaanaysa haddaadan ka baqayn qabiil lagu takooro takooriddana waxaa keenaysa waxaad ka cabsanaysaa in lagu dilo oo jinsiga aad tahay qofkan lagu dilo marka waxa waa aniga waxaan qabaa furiya soomaaliya culimadaa gabtay soomaaliyana culimada wax ka maqashaa kaasna waaba kii sii qaribay waayo qofka hadduusan xaqii fulinayn oo wixii qalqub isticmaalo wuu ku qaribayaa ninkii soomaaliya xataa geesi ani waxaan aaminsanahay soomaali
nin iyo naag ba waayeen dad cod kara dad waxaan maanta aan ka hadlayna ka gubanayo oo dhibayso laakiin codkayn codka ma soo bixi karo dad baa kugu fadhiya oo adiga kaa daawurweyn oo kaa imaamada badan oo kitaabka islaamka sita adyaamaan waxaan aaminsanaa dadkaasi halkaasi xaajir ka qoran ilaa halkaas laga saxaan wax hagaagaya male aad ayaad u mahadsan tahay faadumo oo kasoo hadlaysay denmark yaa maaragtay taa isku dhahee baan leeyahay insha allahu tacaala aad ayaad u mahadsan tahay waxaan u malaynahayaa xaqiiqatan inaan hore u sheegay culimmo soomaali ha dhihin oday ha dhihin aqoonyahan ha dhihin siyaasi ha dhihin meel walba waa ma dhihi karo waa nooga dhammaatay laakiin waa laga yaaban yahay bal aan siiyo qadka telefoonka oo haye kusoo dhawo barnaamijka walaale walaal asalaamu calaykum wacalaykum asalaam magacaagi meesha ka shadlays walaale walaal xijaab bukur maxamed baa la yihahda waxaan kasoo hadlayaa jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan gobolka saaxil gobolka saaxil walaal kusoo dhawo barnaamijka waala socota umaleynaya adoo waqti dambe kuu tahay oo meel focus wallahi aad baa umaadsantay barnamijka in lasoo qaadato furaha soomaaliya ku qoran dhamaa somaliland ba kuma qorna maa ka hadli karaa furaha soomaaliya ku qoran furaha somaliland ninku kuma qorna ma ka hadli karaa si fiican si fiican hortana u farxiya helna alxamdulillah ilahay waana mahadna ilahay waan ugu mahadnaqaynaa kowdi waa gartay dee maasha allah nimcadana dad marda furaha maqan un waa raxmadda ilahay un waa gartay oo ilahay ku garadsiiyo waan helna anugu horta furihiyo dee alxamdulillah maanta haddad ergaaba tagto ilaa laasaanood ilaa low yacdo ilaa boorma intaas hadda waa iska mari kartaa adoo nabadgelyaa waa gartay alxamdulillah weeyaan laakiin markaa soomaaliya ka hadlo dee ilaahay subxaana watacaala waana la sugaynaa ilahay un baan la sugaynaa subxaana watacaala wax kale laakiin meel kalaan tilmaami kara ma garanaya ilahay un baan la sugaya ilahay baa waayo wax kala bedela waxna maamula waa sax marka laakiin walaalkiis dad baa waa runtaa maasha allah nabad baa taalla meel walba laakiin dad baa weli wax tabanaya oo saan ujeedno weli waxa qeelaa jirta marka maxaas leedahay qeeladaas lafteeda oo looga bixi karaa arrinkaas ma yani wadkaagi walaacaad ulaqlaysasaseexa waxaan ku yidhi waa runtaa nabad baa jirta meel walba nabad baa lagu marayaaba saa sheegtay laakiin weli dad baa wax tabanaya qeelaa jirta marka maxaas leedahay lafteeda arrintaas xal waa u noqon kartaa ma dalkayga mise soomaaliya soomaaliland ba kaliya maya maasha allah waxaas oo iska dhamaanaya weligeed yaa leeyahy dibaata iyo way dhici jirtay iyo tabasha iyo wax walba wax walba wada hadal iyo nabadgeliy ba halka kusoo gaadho wada nabadgelye iyo wada hadal kowde waa gartay waxaana dadkuna soo kala tawdaano dee alxamdulillah waxaa la kala tawdaa tan iyo ilaa iyo waxaa weye aadan baa wax la kala tawanaya wax tabashada ceeb baa wax soo kordhay maaha wixii wax soo tabanayo oo ku soomaaliya horwada ku gaadhay inay tagto la fadhiisato la hadasho ay arrimaha xalliso waa nimca ilahay weyaan taa sabaab baan ugu dheeray ilahay oo noolsiiyey subxaana watacaala mahadla ilaahay aad ayaad u mahadsantahay walaalkiis adoo waqti dambe kuu tahay meel fogna jooga nagala soo qabgashay barnaamijka waxaan rajeynayaa insha allahu tacaala in ilaahay uu kheyrkana waafajiyo xaqiiqatan barnaamijka gabagaba ayuu marayaa intaas ayaa maaragtay aad ayaa maaragtay telefoonadu u badan yihiin laakiin waqti ma hayno aad ayaan u xunnahay dadka walaalahayna oo isku soo dayey hameenka caawa oo dhan barnaamijkana kala qaataan bal qadka ugu dambeeya telefoonka qofkana sida ku yeeshay ayaan siinayaa barnaamijkana waa soo gabagabeynayaa walaal adoo ka bilaabaya magacaagi meesha kasoo hadlaysa waxaan kasoo hadlaa norway waxaa la yidhaahdaa jawaahir jawaahir norway kusoo dhaw barnaamijka walaale haye fikraddayda waxa waaye inay soomaalidu waxba isu ogoleen marka hadda iyaga waxay isu ogolaan waayeen in cadowi kasoo ka faa'idaystay waa gartay etoobiya iyo kenya midna ma ogolo inay soomaaliya dowlad noqoto ama la xisaabtanto waa gartay iskada inay dhibaato u geysato dadkii ku dhex noolaa kuwii soomaaliya ku noolaa ay dhibaato u geysanayaan laakiin qur-aan waxaa lagu heli karaana waxma weydii rabta jawaahir laakiin haddaan ku weydiiyo qof walba oo soomaaliya kelmad saasa wuu leeyahay andala xagga wax iska qabalaan yihiin waxay wax iska qabalaan yihiin aniga waxaan isleeyahay horta waxaan maamulo goboleedyo la yidhaahdo dhan kow meesha wax iska qabalaan yihiin waa iyaga waa gartay waxaan aaminsanahay haddii dowladdii soomaaliya lagu dhan yahay yacni doorasho inay dhici karto si fiican markii wax la doortana kaas
umada doortaan anigu waxaan aaminsanahay qofkii Soomaali inay u qadanayso la dareemo in la tuuro in xukunka waa gartay soo inay wax la qabtay ba la rabin marka waxa wax lagu qaban karo waa midnimo si fiican midnimadana waxay u baahan tahay inaad TV-yada ka wacyigelisiin in meel kasta lagu wacyigeliyo sida bulshadii ay ugu fahanto in wadajir ilka wadajir wax ku gooyaana leeyo سفيان هل إيان كاقمهد علنا يا جواهر أو نوروي وقد كود ما ستلافق نسيب إيالتي وحان لاي هاي داتكي كسوقي بقالي برميامش كرأي قد كد ابتعاد أيو مهسيهين كوي وسوقل ويقد كتلافقنك وكبو حسومينا وان كاقو عدر دارنينا برميامش كوحان يداد هنية أنيو عبدولي محمد برميامش كان هميك عاوة وحان داتك سوماليدا إن شاء الله تعالى كل يرقلنينا بإذن الله تعالى ميل استاق iyo qabiil kaligiis iyo gobol kaligiis waxba tari maayo midow iyo midnimo iyo qarannimo iyo awood baa loo baahan yahay waxaad ogaataa bal adii qof walba oo caawa daawanayo isweydiiye weli ma aragtay qof qabiil ahaan shilin kuu siiyey ku dhaadiga qabiilkaygaata hoos shilinkan waa laga yaabaa inuu maalin uu casuumay ama maalin uu maaragtay la hadashay laakiin weli qof intuu ku yimid ku yidhi ma aragtay hoo tobankan pound ama tobankan dollar isku qabiil baan nahay isku laf baan nahay qof walbu brahminka caawa daawanayo isweydiiye aakharana marka la tagana waa kasii daran tahay oo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim waa maalinka iska dhaaf adi qabiil eh aabbahi hooyada yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wey qofa aabbihiisiyo xaaskiisii wuxuu dadkuu jeclaa u ka carraya marka waxaan leeyahay qof kasta oo soomaaliyo midnimo iyo qarannimo iyo awood waxay ku jirtaa midnimada ayay ku jirtaa ee taas ogow barnaamijka inta ku iyaan kusoo gabagabaynaya waa anigu cabdiweli maxamed ah xagga farsamada waa cabdinaasir xarago barnaamijka soo saarihiisa mahad ah mahad caliya iyo dhammaan bahda soomaaliya sadoo isku duban waxaanu leenahay intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono asalaamu allahi calaykum Mr. Gombrio, now we're here.